بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركل كل وناكسن كسر هذا برنامج كنا نبقى هذا القيبتن waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa ciyaartii xiisaha iyo xamaasada badnayd ee shalay ka dhacday garoonka Addis Ababa Stadium ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia ciyaartaasi oo finalkeedii shalay la soo gabagabeeyay waxa ay u dhaxaysay xulalka 17 jirada ka yar ee qaramada Soomaaliya iyo waliba South Sudan halkaasi oo ciyaar qurux badan oo ciyaartoyda Soomaaliyeed ay soo bandhigeen ay 3-1 ku garaaceen kooxdii dhigooda ahayd ee ka socotay wadanka South Sudan halkaasi waxa ay taariikhda Soomaaliyeed 30 sano ugu dambeeyay baaldahaba ka galeen ciyaartoydaasi waxa ayna Soomaaliya muddo 30 sano ku siman markii ugu horeysay ay qaaday koob markaasi ciyaareed oo ay la ciyaarto wadamada dhigeeda arintaasi waxa ay ka farxisay malaayiin Soomaaliya oo markaasi daafaha caalamka iyo dalka gudihiisaba ku kala sugan annaga laftayadu waxaan ka mid ahayn dadkii u dabaaldegay ama u damaashaadayay guushaasi ay xulka qaranka Soomaaliyeed ee yaryarkii soo hooyiyeen haddaba sheekooyinka la xiriira ama ku gadaaman ciyaartoyda qaar kamid ayaan dul istaagi doonaa waxa jira ciyaartoy si gaar ah uga tilmaanaa ciyaartaasi oo markaasi dhowr qof ka kooban waxaana kamid ah dhowrkaasi qof Cabdixaafid Maxamed oo markaasi isagu ahaa ciyaaryahan qaatay inuu yahay midka ugu wanaagsanaa ee ciyaaray ciyaarahaasi Sekafa haddaba Cabdixaafid sheekadiisa ayaa baraha bulshada si weyn u haysatay dhowr iyo 10 saacadood ee ugu dambeeyay waxa uu ku dhashay degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaana sheekadiisa ay la xiriirtaa in magaaladaasi Kismaayo oo ku dhashay uu horay dhibaatooyin dhinaca kubadda uga soo mutay isla markaasina sheekooyinkiisa aad la isugu la wadaagay baraha bulshada hooyadii ayaa hadashay oo sheekooyinkaasina wax laga weydiiyay sidoo kalena ka hadashay haddaba waxa ila jooga saaxiibkay Barraa'il Kacas bar soo dhow ciyaarta shalay arkaysa نور ما سنتها عيارتا اسكما في هذا ما داوي لكن marka yar xiisa la sano kala tahay waan daawada kuwan waaweyn maartay Premier League laga ciyaaray ama Ingiriiska laga ciyaaray iyo waxyaabaha noocaas oo kala taana ma badaawadiba laakiin waxaan daawadaa oo laga yaabaa markii laba kooxood oo waaweyn ay ciyaarayaan haddana ciyaartu ay tahay ciyaar final ah ama gabagaba oo koob ama kaabla maartay lagu kula qaadayo laga yaabaa inaan daawado marka xiisa leedahay dadka dhan ay ka wada sheekeynayaan baa markaas laakiin meel uma aado waxa weeye waqtina kuma bixi kooxan si gooni u taageereen majid kamana sheekay wali waxaan la yaabi jiray qofka ka sheekeeya ciyaaraha ka sheekeeyana aad la yaabi jiray marba kuwii oo calsara laga wataa marka taageerta may had tusaalahaan markii ciyaarahan Afrika ee kaabka markii la qabto kale xilligii hadda Masar oo kala mar waxay jirtay inay ahayd dalka hogaamin jiray ama inta badan kaabka qaad jiray Masar oo kale taageeri jiray xilligaas markii Afrika ciyaarayso walkaabyadii Afrika ayadana kii ugu xiisaha badan falaya waxa way ugu dambeeyay isagana xilli 2010kii xilli waxa jiray South Africa loo ciyaaray oo waxa way la isugu yimaado waxa way isugu yimaadeen adduunka dhan xilligaas oo kale xiisay lahayd waan daawanay laakiin dadka ama u saameeyay ama meel ma si ahaan quraacda ka tahay macna way ciyaar wax aad waxa way waa mahadsantahay laakiin Soomaaliyeed marka ciyaarayaan oo kale tii shalay oo kale tii ama maalmahan ciyaarayso kale horta waxaan la soo qabsaday markay Uganda la ciyaarayeen sababtoo ah loo baranay Soomaaliya guul gaadha marka maada aad xiiseeyay marka waxa kale waxa la bana ba ku hor doonaa mid kale oo lagu tashadaa baa la yidhi groupkay ku jiraan dhibcood annaga iska la yidhaahdaa la yidhi maadaama kullu ay simbeel gaareen marka isma barahayn ba dana kuwii waaweyn ayagu laga badin jiray kuwii yaraa wax keen isma barahayn ba marka wax marka dadku way un iska waxaynayeen laakiin ma aysan u arkaan inay meel fog ay gaari doonaan markii Uganda ay ka badiyeen markii wayto markaas soo baraarubay dadka aad uga hadlaya iyo xafiiskan aan ka baxay marka la ciyaarayeen maadan weyn sheekada waa dadkan ka hadalka ka maqlay laakiin wax macluumaad aan ka hay ma jirin laga markaa kan Facebook wax ku arko marka hadii aan Soomaaliya horay ay ahaan jireen kuwa ciyaarahan kala guul gaara xogaa waxa weeye
waxaa siin lahayd ahmiyad baa siin lahayd ama dareenkaa way soo jiidan lahayd laakiin waxaan islahaa wixii hore kale kulliba dhaxda ku hadhi doonaan qalbi jabka kala aad niyad shalay marka daraad halkan iyagoo Uganda la ciyaaray baan waxa weeye ku baraarugay Uganda markay ka badinayeen 8 iyo 7 markay ka badinayeen maanta ku baraarugay adraagu halkan fadhiyay waxa weeye laptop ka daaray markay isaga ay waxa weeye xagga dambe meeshii finalkiiba markaas waliba semi finalkiiba yiri ay u sii gudbayaan Soomaaliya Uganda la ciyaarayaan marka qaybta dambeysay waxa weeye ciyaartu ay dhamaanaysay waliba goolkulaadka loo aaday markaas waxa weeye la qabsanay kadibna intii goolkulaadka waan daawanay waliba waan u dacaynay oo waan u dabaaldegnay oo midkii labadii gool ee ugu dambeeyay midna goolkiibihii Uganda uu cunay goolkiisa midna goolkiibihii Soomaaliya dhaliyo guusha Soomaaliya u horseeday marka goolkiibihii Uganda markuu dhalinayay Yuhadray wuxuu yiri ilaa kor mariyo waxaan kor haduu mariyo wax micno weyn ay leedahay ma jirto waa macnaha sayna waa ka khasaaray inuu raxmayna qaban laakiin isagoo intuu gool ku hagaajiyay laga qabto ya ka fiican micno leedahay ilaahay markiisa kor buu mariyay kadibna goolkiibihii Soomaaliya yaa waxa weeye dhaliyo goolkii guusha saasina Soomaaliya markaas finalki ugu soo goobtay markaas aan ogaaday in finalki ama maartay ciyaartii ugu dambeysay ay Soomaaliya soo goobtay wixii inta ka dambeeyay dhagta ay taagnaydo xilliga la ciyaaraya wixii baan la socday shalayna waan daawanay shalay marka xamaasadaadu saahid marka shalay horta ana xafiiska joogay ciyaarta bilaabatay markii ay bilaabanaysa ma la socon shaqaan hayay 10 daqiiqo markay mareysay oo Soomaaliya gool ay leedahay yaan ku soo baraarugay kadibna xaafadan aaday halkaasaan ka sii watay daawashada oo aan ka daawanay ilaa waxa weeye ugu dambeyntii ay Soomaaliya ay kaabka qaadeen ama ay Soomaaliya guuleysteen waliba de baashu hal iyo laba markii la iskaga badiyo ama maarta goolkulaad iskaga badiyo ciyaar maaha laakiin marka saddex hal laga badiyo markaas macnaheedu baashu waliba de hadda goolkulaadku wax micno weyn u leeyahay ma jirto waa nasiib waa bal halka lagu dhigay oo dhal lagu goolkiina uu ku dhow yahay halka wuxuu hor taagan yahay meesha dhex taagan yahay goolkuna uu weyn yahay adiga raganimada weey marka ama ninka xaa ka mari goolkiiba ama ka mari ama kor ka mari ama hoos ka sii waxba adag ugu xiran tahay marka waa baxal lagu salaxay way laakiin marka inta la soo ordo goolka kala soo ordo aad dhaliso markaas micna marka ciyaarta shalay ciyaar micna leh oo wixii maartay ciyaar lagu yaqaanay oo dhan kulansatay ayay ahayd waliba rag yar oo da'yar say u ciyaareen waxa weeye iyadoo aysan jirin wax dagaal ah wax qabsi ah wax maartay la jabiyay haddana ciyaartii maartay shalay dhacday wax maxay ahayd cajiib bay ahayd wax laga yaabay marka la fiiriyo qaabka ay u dardareen nimankii Suudaaniska dhadheeraa Suudaaniska aad iyo aad bal ka waran wiilal yar oo iska caataa bay ahayn horta wax soo dhigmo ma ahayn Suudaantu waa dad madow dhadheer waay kuwa qaarkood de marqooda bal soo dhigayso Suudaanta la lahaa nimankan 17 jir waa ka weyn kulli iyaga iyo Allahooda anu ma xaqiijin karo laakiin dad xagga itaalka iyo waxa weeye xoog isu dhigma ma ahayn Soomaalida marka fiiriso wiilal iska yar oo aad isaga yar tabar yar bay ahayn oo aad isdiiba markaas u fiirisa aad marka hore garoonka la galiyay ama markii kubadda ciyaarta ay bilaabatay intay socotay aad markaas u fiirisa aad leedahay wiilasha Soomaalida garabka waxa loo qaadi doonaa meel fog ma gaari doonaan xilligii Tanzania la ciyaar Tanzania ka baysay waxa uu sheegay macallinkooda in ay garoonka wali ku matageen maadaama niman ugaali ka dhargay ay la ciyaarayeen adu haddana tii shalay dad badan waxay tahay Soomaalida meel fog ma gaari doonto laakiin rajaa la qabay maadaama finalkii la yimaaday adu rajadiina alxamdulillah waa rumowday waliba goolal aad u qurux badan oo waxa weeye aad maartay micno u lahaa oo dad badan qalbiyadooda iyo maartay niyadooda soo jiitay ayay dhaliyeen waxayna ahayd ciyaar runtii xiiso leh Soomaali badan ay soo buuxisay garoonka oo ay waliba Soomaalidu sharci aysan u kala harin kuwi xaqaas iyo kuwa xan ka tagayba looma kala harin garoonka soo jijiga aad loo yimid balay aad jijiga laga soo safray waxay ku dareed nin wariyaha xagga jooga wuxuu soo qoray kuwi ciyaar tabanay oo Itoobiyaanka qaar waxay dhahayaan buu yiri wiilkan Cabdi Xaafid oo kale
ninkan waa in ay Ethiopia iibsataa oo xaq loo soo wareejiyaa si Ethiopia ugu ciyaaro qaarkood waxay leeyihiin nimankan waaba Ethiopian oo halkan bay degan yihiin qaarkood macalinka iyo ciyaartooyda qaarkood halkan bay degan yihiin waa Ethiopian way leeyihiin marka taana waxa ka dareemi kartaa in guushu ay waxa weeye abayaal badan tahay macalinka soo degay ya macalinka soo degay waa rudo ha macnaha marka waxay ka dhigayaan Ethiopia ninkan Ethiopia ciyaartooyda Ethiopian yihiin bay ka dhigayeen marka Ethiopianka laftirkooda way yaabeen sababtoo ah Soomaalidu Ethiopianki Addis Ababa gudaheeda kaga badiyeen oo waxa weeye afka ciid loo diray marka okay aan soo gudubno marka waqtigan waa inuu dhow yahay marka la fiiriyo ciyaartan Soomaaliya 30 sano waa markii ugu horeysay ay ciyaar ay ku badiso hadda waxaan xasuustaa xilligii hadda taamkii 5 sano ee hadda madaxweyne Farmaajo joogay ciyaaro la qabtay oo ay Morocco iyo Soomaaliya mar ay ciyaarayeen waxaan xasuustaa 6 iyo 10 iyo euro baa laga badiyay Soomaaliya mar ay la ciyaaraysay Mauritania waxay laga badiyay 1 iyo 8 iyo 1 baa laga badiyay Soomaaliya oo Soomaaliya hal bay dhashatay Mauritania 8 bay dhashatay marka xilliga kaliya ma aha 30 sano ugu dambeeyay Soomaaliya inta ciyaar gasho koob qaadata waa markii ugu horeysay taariikhda dadka Soomaaliyeed bar shucuurtooda adoo aad igu soo koobaya shucuurtooda iyo sida ay u arkeen guusha ay dhalinyaradaasi iyo macalinkaasi u soo hoyeen qaranka Soomaaliyeed ama jigjigaha joogan Soomaalidu ama Hargeysa joogan ama Muqdisho joogan shucuurta Soomaalidu say noqoto aad ma santahay Nuurow shucuurta iyo dareenka Soomaalida aad buu waxa weeye shalay u heersiriyay waliba meel kasta Soomaaliya joogto shalay aad bay ugu faaneen dhalinyaradii da'yartahay 17 sanaha ama da'da 17 sano ka yaraa guusha maartay quruxda badan ee la filanka ahayd ka gaaray tartankii Sakafa waxay ahayd mid soo jeedata dareenka qof walba oo Soomaaliya meel kasta joogay laakiin nin baan la yaabay oo reer Soomaaliland waa la weydiiyay intan ciyaarta dhicin baa la weydiiyay ka hor oo dareenkiisa la yiri barka war ciyaarta taageeraysa kulli waa loo Afrikaan buu laakiin koonfurta koonfurta Suudaan ma taageeraya marka heerka wax gaarsiiyay baa la yaabay laakiin waxaan arkay gabadh Soomaaliyeed iyadoo Hargeysa joogta sida la sheegay ma hubi laakiin sida la sheegay oo wariyaal ay soo qoreen iyadoo calanka Soomaaliya waa u dabaaldegaysi guushii ay gaareen dhalinyaradii Soomaaliyeed ee da'yartahay marka waxay ahayd guul aad u xiiso badnayd soo jiidatay qulubta iyo maartay taageerada dad badan oo Soomaaliyeed aadna loo sugayay waliba waxaan dhihi karaa guusha dhalinyaradan waxa qayb libaax ka qaatay moraalkii iyo taageeradii aan maartay garoonka la soo buuxiyay iyo waliba midii uga imanaysa meelo ka baxsanba halka ay joogeen ama ha noqoto koonfur Soomaaliya ama ha noqoto Kenya ama ha noqoto Djibouti ama ha noqoto waxa weeye deegaanka Soomaalida macnaha taageero aan kala har lahayn oo maartay aad u heersaraysa ayaa loo muujiyay taas laftarkeeda moraalku wax badan buu keenaa marka moraalkii iyo taageeradii loo muujinay iyo fariimihii ku soo dhacay waliba markii ay Uganda ka badiyeen finalka ay soo gudbeen ama ciyaartii maartay kama dambaysa ay soo gudbeen fariimihii ku soo dhacay ciyaartooyda iyo maartay macallimiintoodaba wax badan bay laftirkooda niyadoodii iyo qaabka ay ciyaarayeen ay ka bedeshay isla markaana waxay keentay in ugu dambeyntii ay guul ay gaaraan waxaan arkay macalinka oo mar hore la wareystay isagoo oo dadka ku leh dad macnaha rajal aanta ka muujinaya lahayo kulli waa ka soo badan doonaa le waan guuleysan doonaa haduu ilaahay yiraahdo qadartana hadii laga badiyo waan ku qancaynaay waxa weeye wax wanaagsan waa ma santahay waa soo gabagabeynayna salaadina waa lagu jira waxaan jecelahay balana ku weydiiyo ilka casow waxaa jira uu leeyahay Cabdi Xaafid Maxamed oo ciyaartooyda aad uga dhax socona inkastoo saddex ciyaartooy aad loo wada xalay oo wiil Batri lagu magacaabay iyo wiil kale iyo isna la sheegay dhinaca Hirshabeelle inuu ka yimid iyo Cabdi Xaafid oo Kismaayo ka yimid iyo Batri iyadana leeyahay deegaanka Soomaalidu baa salahaan iyo ka soo jeeday oo maaragtay saas waxa marku tagay soo xaq deegaanka Soomaaliya ka yimid saddex wiil baa loo saddex gool bayna kala dhaliyeen shalay saddex wiil baa kala dhaliyay bal marka la fiiriyo Cabdi Xaafid sheekadiisa maxaan kala soconaa ama maxaa laga sheegay Nuurow Cabdi Xaafid horta dadku hadda bay barteen laakiin wiil da yar baa degmada Kismaayo ku dhashay sida hooyadii oo hadashay lafkeeda ay shaacisay xilligii 2020kii ciyaarihii
dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay dhacayeen sida isaga laftigiisa uu ku qoray Facebookgiisa waxa uu sheegay in loo diiday in uu ciyaaro waliba markii ciyaartooyda inta tayada leh ee ciyaari karta ayaa la marayay oo la geenayay maamul goboleed kasta ciyaaryahanada markaasi ugu xirfada fiican ee isla yihiin gulba idin soo horseedi karaan kaabkana way idin suuragelin karaan inaad qaadaan ba waxa weeye safka hore la keenay qayb maartay maartay sab la geliyo iyo qayb ciyaarta labadaba marka wiilkan sida isagu qoraalkii uu Facebook ku dhigay ku soo qoray uu ku sheegay waxa uu kamid ahaa dadkii u qanqal taagay inay ciyaaraan laakiin qoraalka Jubaland ciyaaraan laakiin wuxuu sheegay in Jubaland ay ku tiri waa uu ka buuxsamay oo boss lagu mahayo kadibna koonfur galbeed ayuu waxa weeye ayaa u yeertay oo ka codsatay inuu ciyaaro koonfur galbeedna in lagu hor istaagay oo Jubaland ay ku hor istaagtay hooyadii laftirkeedu ay leedahay kulli anagu ma xaqiijin laakiin sida hooyadii ay leedahay hooyadii laftirkeeda xilligaas 20 December 2020 bay qoraal Facebook ku soo qortay ay waxa weeye ku sheegtay oo wiilkeeda ay ku tiri markii loo diiday hooyadii niyada khayr u sheeg waxa weeye guul wad gaari doontaa ama ha dhawaato ama ha fogaatay waxa mid ugu dambeyntii guushi inuu hanta waliba xilligaas qoraalkiisa qaybta u dambeysay waxa uu ku sheegay inuu kinida jooga markaan ciyaaraha dhan iska dhaafay marka nin noocaas ah waxa hooyadii wax hadashay Kismaayo ka hadashay warbaahinta kula hadashay waxay sheegtay in ay aad u faraxsan tahay wiilkeeda laakiin xagga Jubaland markii la dhaho uusan kaniya sameyn oo aan si fiican loo galin marka nin noocaas ah waxa guushu waxa way aaba baahan tahay marka hadana Soomaalidu markii qof Soomaaliyeed oo meel ka soo caanbaxo ama dal qurbaha oo kale xilwaan iyo wuxuun ka noqdo aduma wuxuuna ku soo caanbaxo markaas qabyaalada aad iyo reer walba waa anaga iyo reer hebel iyo reer hebel bay guleeyeen marka laakiin hooyadii la arkayay waa rigada wiil وارجع ده يعني واحد بن بالدي واحد بن باليري لكن هذا قدامي هويدي لفت كذا أنا شكتي هرك وكذا شيء ويلكن لكن معنا أمة سمعنا هرك وكذا شيء إنه ويل سوماليا وقرن كسوماليا ومثلي إذا مر كان وحي وصامر ما أنتوا يعني فرحسن أمة سوماليا كفرحية أمة سوماليا كفرحية واللي بدي ملايين أمة سوماليا ما كتجون كفرحية واللي بكل غياب إنه مركب روح كتير سنة ما أنت غياب إنه سنة هاين هركن بوجاري دونا ما أنت لكن صبرkiisii iyo dulqaadkii uu muujiyay iyo xirfadiisii oo sare u qaaday iyo waxa weeye niyad jabkii oo iska ilaaliyay wax badan waxay u suurageliyay maanta inuu guushaas uu gaaro isaga kaligiina ma ahan dhalinyarada muxuu ahaa ciyaaraysay dhamaantood nin walba booskii uu ka ciyaarayay si hagar la'aan ayuu uga soo baxay haduu noqdo ninka goolka ilaalinaya haduu noqdo goolkiibaha haduu noqdo nin difaac ka ciyaaray haduu noqdo nin baalaha ka ciyaaray haduu noqdo nin dhexda ka ciyaaray koox isu dheelitiran baa wax laga daran maxay leeyahay taqaanaa nuro raggan ma ahan dad isku meel ka yimaad aad iyo aad sida ninka Kismaayo loo keenay baa kuwa kala mid baa loo keenay midna dhaweyn bogay haddana waxa la sida ay isula jaan qaadeen ay maartay ciyaarta isula helayeen inaba aysan ka muuqanin dad kulkaan oo meel kala duwan laga keenay yaa ahayd waxyaabaha cajiibka dad badan ay isweydiinayaan aad ula yaabeen marka ra'iisul wasaaruhu ballanqaad buu sameeyay kulli hadda madaxtooyada dad badan laga celiyay laakiin iyaga laga celiyay marka waxaan leenahay marka hadda qabanqaaba socoto lagu soo dhaweynayo nimankan waa geesiyaal Soomaaliya waxay u horseedeen fursad dahabi ah dad badan oo ka niyad jabsana Soomaaliya sanadihii u dambeeyay markii Afrika la ciyaarayo in dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhibcooda lagu tushanayay oo meela hore lagu reebayay bay hadda waxa weeye tan niyad u dhisaysa marka niyadaas baa wax weyn ah wax weyn aad baa uma santahay ilkaas ayuu guul baan u rajaynaynaa dhalinyaradaasi geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba ka farxiyay shalay koobkana iyagoo ka hantay marka la yiraahdo bariga iyo bartamaha Afrika intaas aan ku soo gabagabeeyo dhamaantood dhalinyaradaasi waxaan leenahay hambaliyo qaranka Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambaliyo meel kasta oo ay joogaan tan iyo kulan dambe sidaas iyo nabadgelyo